بسم الله الرحمن الرحيم هرت أنا واتاجر سنة هالقل كم يحبونه وده هدانا شعبك الصوماليات وأنا كنت أجرينا أنا وحرمنا دولت وحلي هذا مرة منو مالك السجفهد مرة منو مالك السلطة حبس عطه لما هو حانتسك الصومالي فرايا إن لا تاجره شغلة يحبونه وده دي بحرين تقبل هذا دول نمد الصوماليات وأنا كنت أجر سنة ديارنا حولنا هنا دل يدل أبى بلوده كجينة دارك waxaa laga fahmi karaa dadka Soomaali ila kiciyo dadka Soomaali hawl galaan dadka Soomaali ay shaqeeyaan oo qof qof ku haleen shaqada dawladda ciidamada meelaha ka baxay waxa leenahay ciidamada Soomaaliya dagaal bay ku jiraan mar waa laga adkaanahay marna waa adkaanahayaan in loo daayo shaqada oo lagu taageero ayagu wax shaqada ay wadaan intaas aan soo jeedinaa dilana waxaan aaminsanahay madaxweynuhu waa talaabo geesinimada uu qaaday waan ku hambalyeynaynaa hadaanu nahay garyaqaanada iyo shacabiga Soomaaliyeedba iyo siyaasiyiinta waa ku hambalyeynaynaa waan is barbar taagannaa madaxweynaha من نمط يا قرن نمط يا دجال كاسنا شعب يقوى سبب برتاجين فرحة دا ويسبب برتاجين وراجع ويسبب برتاجين لكن هو حلو به هي هي وذا شر يا من نمط يا صدومني إن لقوا هذا الشقي إن شاء الله تعالى من ذا نمط حويرة لذلك القرن نمط أنا يوم مات الصومالي ذو هيسو ومن شعب يقوى كاجم هذا عين دونه ومن ذو مات الصومالي كاجم هذا عين دوته مر والبن قلوب تو ذا كل الدون تا الحصنان دوت لكن مات الشعب يقوى حن كعد صريع إن من حوينا سبب برتاجين إن الدجال هذا سبب برتاجين إن إذا ما دونا داعت كا هذان إذا ما جاء سيالة تدرق اللي وراكسن من نما إيو سوچي ذا شاو مدى الصومالية دوله أيا جرا يغانا إن لي الاحترام بارجين إيا وقرن مدى لغو احترام يغانا مشاريات كوغا قنوين كوغا راشين كوغا انت بالله ديارة شعب يقول اسبر برتاقا بارجين وما سنتي حالي مدحبينا عن صدري ارتوان اركي ما شاء الله فرينتاس هرتا عيدما قلنا سدا هرتا لوسي او حكادي غانتا ان عيدما لو ديرغليو او حوي متقانا لو ترغلي دغموين كدا او لا قبصدي waa laga baxay waxa horta wax jira ma ahan waxaas si loo qabsaday weeyaan madhic doonto meel la qabsaday oo laga baxay madhic doonto marka waxaan leeyahay horta madaxweynaha Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud aad baad u hambalyeynayaa fariintaas uu soo diray ciidamada qalabka sida aydana waxa u tahay dhiirigelin aad u tahay ma gartay ciidamada aydana waxaan u sheegi lahaa fariintan u diri lahaa horta waxaan oran lahaa horta inkastoo waxaas horta idinkana waxaan leeyahay garabkiina Ilaahay subhanahu wa ta'ala uu ba taagan hore ha loo socdo waxaan teedkan ani ahaantiid waxaan idinka hadlaya oo aan fariin ahaan idinku dirayaa aniguna dee maalin walbana waxaan maqlaysaan weeye inta laga baxaysaan weeye waxaasna ma jiraan idinkana hore u socdo waxaan waa dhamaanayaan waa saddexdan bilood oo nagu soo aadan oo sanadka cusub aan leenaa insha allah dulaar halka noqdo ina waddanka soomaali kurtiisa xurri uu noqon doono shabeela tv waa maasantihiin maxaa yiraahdaa ii sheeg fariinta madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud waa soo dhoweynaynaa waana maxaa la sheeg waa bogaadinaynaa waxaan leenahay mudane madaxweyne waa mahadsan tahay midda xigta maxaa lahaa ii sheeg dagaalada socda iyo waxyaabahaas iyo runtii dalka xaaladda uu ku jiro waa dareemi karnaa mudane madaxweyne madaxweynihii waxaa tahay koowaad oo maxaa lahaa ii sheeg inta tuuta gashto fariin maxaa la sheeg furumaha dagaal ama furun dagaal istaaga waxaa marka meesha smicnaa waxaa ka cad inaad tahay madaxweyne isha geesi ah oo daacadna ah mudane madaxweyne waxaan rabnaa marka geesinimadaada inaan ka faa'iidaysano haddaan nahay dhallinyaradii soomaaliyeed runtii maxaa lahaa isheeg maanan arag nidaam dowli ah maanan arag waxaan maxaa la sheeg ku dhalanay burbur waxaan ku hana qaadnay burbur intaan waxaan kula jirnaa burbur maxaa lahaa ciyaalkeenii ama mustaqbalka jiilka dambe runtii maxaa la ayaga nafarkooda waxaan rajaynaynaa mise waxaan doonaynaa inay noqdaan mustaqbal ifa inuu noqdo.